درس قودي وينان قبو نفتودا عيان تلكو قوستي قرد رئيس قودي وينان قبو نفتودا عيان تلكو قوستي كنتو نفسن داوديار كسو دوادا حبنتين حرنما وعاد كدا وطان وركة تليفشن كاقران كصوماليات حبنتين حرنما يمكوهيقين تاريخ دا عيدن كحوق دالكا صوماليات او كوبن مناسبة دالبي طوان كأبل الأوغيت ciidan ka xog dalka Soomaaliyeed waxa la aasaasay 12kii April 1916kii oo ay hadda ka soo wareegtay 40 sano ciidan ka xog dalka waxa lagu aasaasay ciidan ka kooban 8 hormood oo la yaqiinay magaca Cali Boodaaye ciidankaasi oo guud ahaan tiradoodu ay dhameed 2000 askari waxa lagu kala qoray 6 gobol oo markaas gobolada Koonfureed ee Italiyaan iyo gumaysanaya ka koobnaayeen iyadoo degmo kasta laga soo xulay 10 askari ayaa waxay tababarka ama kuruudka ku galeen xerada Boutique oo hadda loo yaqaan Xalane ciidankaasi oo ka koobnaa 8 hormood ayaa waxa taliya looga dhigay 8 sarkaal oo markaas qaatay darajada kaptan ama dhame horimaha koobaad ilaa 8-aad ayaa markaasi taliyaasha loo kala magacaabay waxay kala ahaayeen Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabeer Kadiye, Maxamed Faarax Aydiid, Cilmi Nuur Taare, Cabdalla Maxamed Faadil, Abuukar Gacal, Abuukar Xasan Suulale iyo Cabdul Qaadir Dheel. Taariikhda ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxay soo martay heerar iyo maraaxil kala duwan oo mid waliba leh qiimaheeda gaarka ah. ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed markii la aasaasay waxaa taliya guud looga dhigay General Daawud Cabdulle Xirsi ama duulahana waxaa loo magacaabay General Maxamed Siyaad Barre markii uu geeriyooday taliyaha ciidanka dalka 1916kii waxaa jagadaasi loo magacaabay General Maxamed Siyaad Barre isagoo taliya ciidanka haatan iyo 1916kii kadibna waxaa bedelay General Maxamed Cali Samatar taariikhahan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed sidoo u soo dhismeeyay waxaa loo qaybin karaa 3 marxaladood marxalada koowaad waa intii u dhaxeysa 1916kii ilaa 1916kii xilligii dawladihii rayidka xilligaas ciidanku wuxuu ku jiray marxalad soo korid oo aan lahayn tababar sare iyo qalab intaba inkastoo ciidanka tirahan iyo tayahanba aad u dhisneyn haddana wuxuu soo hayay guulo military marxaladda labaad ee taariikhda ismaac ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waa intii u dhaxeysa 1916kii ilaa 1919kii oo ah xilligii dawladdi militariga xilligaas dawladda militariga ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waa xilligii ugu dhismo iyo tababar badnaa waxaana la ballaariyay dhismihii ciidanka waxaa la dhisay ciidankii lugta iyo qaybaha kale ee ciidanka sida ciidanka difaaca cirka oo markii hore ahaa horimo gaar ah sidoo kale waxaa la ballaariyay qaybihii gobolada dalka kuwaas oo ay xarumo u ahaayeen magaalooyinka Baydhabo, Hargeysa, Burco, Dhuusamareeb iyo Kismaayo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed xilligii dawladda militariga wuxuu gaaray xagga dhismaha iyo farsamada heer aad u sareeya wuxuuna ka soo qayb galay dagaallo iyo howlgallo nabad ilaalin oo nabadda lagu soo celinayay dalal Afrika ka tirsan taasoo uu ku kasbaday in loogu yeero ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed libaaxyadii Afrika.
حالات السيد حادي عينك حوق دارك الصومالي دو حي هلا قصوا بالله بكون سجال بقول سديتكي لا يكون سجال بقول سجال سديتكي حل قصوا سراكيلي عيدنا فربنا أي كبيرين تهدي معارض كقوها توردي من الترجع هي تاسينا وحيد لسي إن عيدنا كي آد ويقمو أو ببرو تشبرين كي عيدنا ما أي ترترنتو أي نسامي سي على غيدي جبهدها كلسنا قبائل كا ciidan ka xogta dalka Soomaaliyeed waxa uu dambeyntii burburay 1919kii markii lagu amray in hubkooda ay ku wareejiyaan jabhadaha taasina waa tan sababtay in hubkii uu gacan galo shacabka dabadeedna la isku laayo qabiil qabiil dadkana u kala googo gobollo ay qabiilo ka tariyaan ciidan ka xogta dalka Soomaaliyeed waxyaabaha taariikhiga ee lagu xasuusto waxa kamid ah ka soo qayb qaadashadii fatahadihii wabigii Shabeelle 1916kii taas oo gacan weyn ka geystay badbaadinta iyo soo samata bixinta dadka iyo dunyada ama xoolaha ee ku noolaa agaarka wabiga Shabeelle sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay abaartii daba dheer 1917kii dalkeena ka dhacday iyo dejintii dadkaasi markii dambe la dejiyay dhulbeereedka iyo xeebaha sida Kudurwaare, Sablaale, Dujuumo iyo xeebaha Cadale iyo Buraawe loona bixiyay dowladaha. Sidoo kale ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed wuxuu ka qayb qaatay door weyn ka ciyaaray ololihii bacad celinta Shanaanbood. Dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka jirta ayaa waxa ay door weyn ku leedahay dib u soo noolaynta ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed sumcadii uu ku lahaa caalamka. Waxaana tababar joogto ah lagu siiyaa ciidamada gudaha dalka halkii markii hore dibadda ay tababar inta badan ku soo qaadan jireen. Waxaan arintaasi ka hadlaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed isagoo wili ku gudbi jiray dibadiskiisi iyo qaabeyntiisi ayaa waxa uu wadana guulo lagu faani karo ka soo hoyay dagaalada lagu la jiray kooxda qawaarigta ee Al-Shabaab ee dhibaatada ku hayay dalka iyo dadka iyo diintaba. Kooxda Al-Shabaab ayuu ciidanka waxa uu ka sifeeyay ee aldhihi kara guud ahaan dalka iyadoo haatan meelaha farakutiriska ay ku jiraana ay ciidanka howlgallo ka wadaan si ay uga sifeeyaan gebi ahaanba dalko dhan. Waxa uuna garab ka helayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee iyagu dalka u yimid nabad ku soo dabaalida dalka iyo dadka. Gudahaanta odayaalinta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixintii koobnaad ayaynu kaga hadlaynay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadiisii 12-ka Abriil ay fudaynagu soo saartay.